kahadalka sheekooyinka kala duwan ee la xiriira nolosha bini'aadamka waa mid u dhaxeeyaan farqiyaad u kala duwan sheekadan aan maanta halkan idin kula wadaagi doono waa mid aad u murugo badan isla markaana u baahan si tamir iyo dareen la uga jawaabaan malaayiin muslimiin oo Soomaaliyeed taasoo ay gaadho sheekadani aadan jaamac maxamed waa wiil muddo 9 sano ah la nool xanuunkan isla markaana ay faamiligoodu ay mariyeen dhakhaatiiro badan si waxba laga qaban waayey dalka gudihiisa taas oo u baahan yahay xanuunkiisu dalka dibadiisa hadaba waxaan u booqanay hoyga ay ka degan yihiin gudaha magaalada Laascaanood kaasoo aan u wareysanay aabaha dhalay wiilkan aadan yare ninkana 9 sano xanuunsanaya adu 9 sano markii aan insha Allah markaan boqol dar isku ururiyo aan jabadeeda ururiyo oo dhagaxay wax ka jabiya ayaan mar baraqtar geeyaa wixii markaa tabarteeda cid kale oo ma soo bandhigin hore maanta uun bay ugu kaliiftay inaan maxaan ku sheegayay dadka muslimiinta oo soo bandhigo di markaa uu sharoobojin iyo wax ma garanaysaa iska waqtiyo uun de uu maartay hameenkii oo iskaga socdo kale mooyaan wax kale uma qabannin intii kale horan December bas kale isaguna ninkaas ka bukaan chiefka dadii soo walaal waa 9 sano weeye sagaalkaasna uu la jiifay marka insha Allah dadu cid kale uu intii uu tabarteeda hayd uu baan u qad qaadaa darin soo wasiido wanaagsan tahay si lagu hayaas halkee ku xanuunaysaa ya madax leey arahda wax barasho ma jeclaa ay gabar wax barashada ma jeclaa leed wax barasho lagu geeyo ya maxaa baran lahayd quraanka ma baran lahayd ya haye maxaa lagu dhahaa aadan ayo haye aadan chama oo waxa adiga warbixisa adiga waranta xanuunkan uu la nool yahay aadan yare markuu xanuunsanayo waa sidii xaaladiisu say xaaladiisu noqoto maadaama aad tiraan waxaan ahay qof xamaasha bal sidaad ula tacaashaa xaaladiisa maadaama wax dhaqaale uu haynin oo dhaqtar ku geeyso oo guriga ku joogo intaas uu xanuunsanayo hadda guriga ku yimid xanuunka haddana muddo 9 sano uu la xanuunsanayaa adigu dhaqtaatiir waan geegeeyay intii tabartayd ahayd laakiin xanuunkiisa la ima sheegin halkii ugu dambeysay oo aan iskaama 2-3 jeer iska dabageliyay ayaa waxa la yiri ninkan xanuunkiisu waa xangulaha maskaxda ku jirta aan shaqeynayn marka waxay igu yiraahdeen insha Allahu de ninkan uu xanuun caafimaad uu dibadeed u baahan yahay ugu dambeyn jaamac maxamed xasan oo ah aabaha dhalay wiilkan yare la daalaa dhacaya xanuunka ayaa waxa uu ka codsanaya ummada soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadda inay ka taageeraan sidoo u heli lahaa dhaqtar dibadeed kuwii hore waxay igu oran jireen aan wax u geyn jiray inankan xanuunkiisa garan mayno laakiin nimankii ugu dambeeyay oo 2 iskaan geliyay ayaa waxay igu yiraahdeen ninkan xangulaha ayuu wax ka qabaa hadduu wax ka qabana waxay igu yiraahdeen kulli aagan Soomaaliya meel aanu ku nool halkaas hadda wax laga qaban karaa imey sheegin marka insha Allahu ta'ala dadkan muslimiinta iyo TV-yada waxaan ka codsanaynaa wixii ay nagu caawin karaan insha Allahu ta'ala inay nagu soo caawiyaan isaasoon insha Allahu ta'ala ugu wa xamda kaabo telefishinka CBA TV magaalada Laascaanood